waa inaan aqbalna kulligeen dalku markuu dumay. Dhibka ugu badanna idinkaa maray, dadaalkii ugu badnaana idinkaa bixiyey. Waxaa la soo maray waqti dadka keliya dadka u shaqeyn jiray ay ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed. Idinkaa dalka soo badbaadiyey, idinkaa dowladnimada salka u dhigay, idinkaa shaqadii gudaha iyo bannaankaba idinku dhacaysay, idinkaa bixiyey dhiiggii ugu badnaa, idinkaa bixiyey dulqaadkii ugu badnaa, idinkaa soo maray xanuunka ugu badnaa. Waa ogahay weli iyadoo saasa in fahamkeennu uu yar yahay in la idin siiyo abaalkii aad mudnaadeen, qaybta bulshada aad uga adanaadeen. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in adduunyada meel walbo la maro, dhibaato walba oo Soomaaliya ay soo martay, maanta ugu badan oo Soomaali soo gaartay ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdho aad u adag. Meel walba ay joogaan dunidana Soomaalinimada u taagan, midnimada u taagan, ka qabyaalad yar ragga, ka qalbi wanaagsan, ka aamin fiican. Dadaalkii marka aad soo dadaasheen 30 sano hadda la soo dhaafay, oo dhibaatada dalkan soo gaartay, idinku aad u ahaadeen walaalo iyo hooyooyin soo samata bixiya dalka, waxaa la rabaa 30 sano soo socota caruurtiina inaanay dhibkii idinku aad soo marteen aanay marin. Waxaa la rabaa 30 sano aad idinku soo dhibtooteen inaanu isticmaalno inay noqoto maalgashi mustaqbal fiican u dhala caruurtiina. Si taas marka loo sameeyo, waxaa muhiima inaadan mar dambe bannaan ka fiirsanin waxa jira. Dalkan ugu yaraan 150 waa gabdho Soomaaliyeed. Awoodda dowladnimo waa inaa ugu yaraan nus ku yeelatiin. Laakiin cid idin siinaysa ma leh haddaadan idinku u dagaalamina, haddaadan idinku isku duubnaanina. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayaa kala qoqoban, laakiin idinku waxa uga sii duwantihiin idinka xuquuqdiinna yaa maqan. Maadaama ay xuquuqdiinna idinka maqan tahay, waa inaa isugu duubnaatiin si ka duwan dadka kale. Waa in gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isku duubmaan. Isku duubnidaasna waxaa la rabaa inay dhasho inay xuquuqdiina idin soo celiso. Annagana waxaa nagu khasaba inaan aqbalno dalkan inaan ragga keliya lahayn, la wada leeyahay, loo siman yahay, dhibkiisa iyo dheeftiisa la wada qaybsado. Waxaa kaloo jirta hadda qarnigii 21-aad lagu jiraa, rag iyo dumar waa u siman yihiin waxbarashada, gabdhahaaba fiican inta badan waxbarashada iskuulada ku fiican. Marka aqoontii wanaagsaneed oo dalkan u soo baxday, haddii aan bannaanka iska dhigno, dowladnimaday u daran tahay, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed u daran tahay. Meel fiican oo hadda dalku joogaa oo ugu yaraan horta 30% laydiin ogol yahay. Horta waa kow inaad ka bilowdiin 30%-kaas inaanay hoos uga dhacin. 150 in la gaarsiiyo. Soo war cad ma? Laakiin hadda waa inaan ka bilowno dooda ah in ay dastuuriyan tahay oo siyaasiyan looga heshiiyey 30% inaad ku yeelatiin golayaasha baarlamaanka. Laakiin inaan ballaarinno waay oo tiraahdaan waa inaan 30% ka helno dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo dhan. Marka haddii ilaa yiraahdo aniga waxaan aad ku tashanaysaan inaad la shaqayn doono, codkiina aan ku hadli doono, garab idin siin doono, haddii ilaahay yira oon guuleystana, shaqada ugu horeysa oon bilaabi doonna waxay tahay inaan niraahdo xafiis walbo dowladeed waa ugu yaraan 30% inay ku lahaadaan gabdhaha marka la shaqeeyo. 4 sano ku xigtana waa inaan insha Allah 150 gaarsiino. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, idinku waa ka duwan tihiin dadka kale.
ololaha ku jirtaan waa olole ugu jirtaan idinkii jiritaankiina iyo mustaqbalka caruurtiin. Waa olole xaquuq lagu raadinayo, waa olole cadaaladda la raadinayo idinkii in laydinka bilaabo. Maaha inaa xuquuqdiinna qof kursi ku fadhiya ka baridaan. Xuquuqdiinna dastuurka waa dastuuriyan, dadka Soomaaliyeed dalkooda waa u siman yihiin. Shaqooyinka waa in lagu tartamaa oo qofku aqoonta badan la siiyaa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda in la suga waayo. Shaqadaa soo qabateen oo ku mahadsantihiin, haddana waxaan idinku dhiirigelinayaa dadaalka wadan. Waxaan aad idinkugu boorinayaa, raggu waxba ma hambeeyaane ha ka aqbalinina inay xuquuqdiinna haystaan. Annagu idin garab taagana waa mahadsantihiin.